Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa ta'aala ambiyadiisa siiyey karaamooyin badan. Karaamooyinkaasna waxaa ugu muhiimsan xikmad joogto ah iyo cadaalad ka samaynta qoomkooda dhexdooda. Marar badan ayay dadku iskhilaafi jireen, waxayna khilaafkooda ula tagi jireen nabigooda si uu u kala xukumo. Balse qisadan dhacday waagii nabi Suleyman calayhi salaam waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu la yaabka badan ee aad maqasho intaad nooleed. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalladeena xiga. Wuxuu nabi Suleyman calayhi salaam magaciisa la xiriiraa qisooyin badan oo la sheego oo dhacay waagii hore. Sida qisadan u kala garqaadistiisa laba haween oo ku murmay ilmo yar. Waxayna qisadan ka mid tahay qisooyinka ugu macmacaan qisooyinkaas. Waxaa la yiri maalin maalmaha ka mid ah, nabi Suleyman calayhi salaam oo ku fadhiya kursigiisa oo iska tasbiixsanaya, waxaa u soo galeen laba haween oo doodaya oo midba midda kale ku qaylinaysa oo caynaysa. Mid ka mid ah labadaas haween ayaa waxay gacanta ku sidaa ilmo yar oo ay laabteeda si xoog ah ugu haysatay. Nabi Suleyman calayhi salaam ayaa la yaabay, wuxuuna ku yiri, maxaa idinku dhacay? Haweeney ayaa ugu jawaabtay, nabigii Allow, labadeena waxaana qabaan laba nin oo walaalo ah, waxaana si isku mid ah ugu nooleen hal guri tan iyo waagii nala guursadayba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in aan uur qaadno oo aan wada umulno hal mar. Balse naagtan xunta ah ee aad arkayso waxay dishay canugeeda, kadibna waxay iga xaday canugeyga, waxayna sheeganaysaa in uu yahay canugeeda. Waxaan kaa rabaa in aad canugeyga iga soo qaado. Haweeneydii labaad ayaa tiri, nabigii Allow, waxaan kaa codsanayaa in aadan rumaysan, waa naag been badan, canugeeda wuxuu dhintay isagoo hurda. Markaasay isku darsantay, waxayna doonaysaa in ay iga qaadato canugeyga ee iga qabo. Xaqiiqada arrintan u dhaxaysa labadan haweenna waxay ahayd, mid ka mid ah ayaa habeen la seexatay canugeeda, si aan kas ahayn ayeena ku dishay, waxayna u muuqataa in ay ku seexatay iyadoon ogeen, taasoo sababtay in uu ceejismo oo uu sidaas ku dhinto. Markay soo kacdayna waxay aragtay waxa ay samaysay. Markaasay mar ay mashquulsaneyd haweeneyda kale ka soo qaadatay canugeeda, waxayna meesha u dhigtay canugeedii meydka ahaa. Balse xeeladan kama hor istaagin hooyadii dhashay canuga in ay garato canugeeda. Waa ay ogaatay waxa ay samaysay, waxayna isku dayday in ay haweeneydan faajirada ah ka soo ceshato canugeeda. Balse waa ay diiday in ay u celiso, wayna ku qayliday oo la dagaashay. Waxayna go'aansadeen in ay nabi Suleyman u xukun tagaan. Nabi Suleyman calayhi salaam waa uu dhagaystay labadaba dooddooda. Mid walba waxay sheegaysaa in ay iyadu dhashay canuga, wayna ku dhaaranaysaa. Markaasuu nabi Suleyman calayhi salaam u yeeray ciidanka seefaha, wuxuuna ku amray in canuga labo loo kala jaro, kadibna mid walba nus la siiyo si khilaafku u dhammaado. Markaasay hooyadii saxda ahayd ee dhashay canuga naxday oo ooyday, waxayna nabi Suleyman calayhi salaam ka codsatay in uusan dilin canuga oo uu siiyo naagta kale. Halka haweeneyda kale ay aamusan tahay oo ay ku raacsan tahay in canuga labo loo kala jaro, si labadaba aysan u qaadan. Markaasuu nabi Suleyman calayhi salaam ogaaday midda hooyada runta ah ee dhashay canuga, waana haweeneyda ogolaatay intii la dili lahaa in la siiyo haweeneyda kale. Markaasuu nabi Suleyman calayhi salaam amray in canuga loo celiyo hooyadiisa dhabta ah, waana tan ogolaatay in ay qaadato naagta kale si ay u badbaadiso noloshiisa. Sheekadana waxay ka mid tahay sheekooyinkii dadkii hore, waana qisada ugu caansan ee muujinaysa xikmadda nabi Suleyman calayhi salaam. Waxayna ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka ah, kuwaasoo nabigu sallallahu calayhi wasallam nagu amray in aanan rumaysan oo aanan beeninin. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aan sax ahayn. Inaguna waxaan halkan ugu sheegaynaa in aan ka faa'iidaysanno. Waxaana filayaa qisadan inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin in aad like saarto oo aad asxaabtaada la wadaagto. Janalkana subscribe saaro si aad noo dhiirro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalladeena xiga.
fikirkaaga ku saabsan qisadaana noogu reeb qaybta hoose ee komantiga tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu